Final ka tartanka isboorti ee soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ee ka qabsomay magaalada Kismaayo isla markaana ay ka qayb galayeen lix kooxood oo kala matalaya deegaanno hoos yimaada magaalada Kismaayo gaar ahaan deegaanada Qaamqaam, Cabdulla Biroole, Yoontoy, Goobweyn, Kismaayo ayaa waxaa isugu soo haray laba kooxood oo kala matalaya deegaanada Cabdulla Biroole iyo Kismaayo waxaana ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo soo jiidatay ka soo qayb galayaasha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa ku dhiirrigeliyay baaxadda isboortiga ee deegaanada Jubbooyinka inay xoojiyaan tartamada u dhexeeya kooxaha isboorti ee ka jira deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka. Isbuuca soo socday ee loogu talagalay macnaha dhalinyarada deegaanada Kismaayo xagaarkeeda ku nool oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada koobkaas oo finalkii ugu dambeynta ay isugu soo baxeen kooxaha ka kala socday degmada Kismaayo xaafad ka tirsan iyo tuulada Cabdulla Biroole waxaana koobkan ku guuleystay xaafad ka mid ah degmada Kismaayo waan filayaa inaan taa xaafada xurjano aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa kooxdaas koobka qaaday waxaan rajaynayaa kooxda labaad ee nambar labada gashay in ay iyadana maaragtay waqtiga dambe ay qaadi doonaan waqti kale ay qaadi doonaan marka farxad bay noo tahay ka wasaaradda xaal inaan ka soo qayb galno waana waxyaalahaan ugu talagalnay in aan gunaha bulshada dhalinyarada gunaha isdhexgalka bulshada loogu talagalay wey ciyaaraan oo kaleeto way sii soconaa insha allah waxaan isku dayeynaa inaan waqtiyada soo socda aan ku qabanno meel ka baxsan degmada Kismaayo sida deegaanka Goobeyn ama Cabdulla Biroole ama Buula Guduud marka farxad bay noo tahay galabta in halkan aan ku soo gabagabo tartankii noo soo socday isbuuca oo ay ka qayb galahayeen lix kooxood oo ku kala socda deegaanada ku hareersan Kismaayo degmada Kismaayo khaasatan meelaha ay macnaha laga xoreeyey macnaha nabadiidka marka aad baan usoo dhaweynaynaa guul baan leenahay degmada Kismaayo guul baan leenahay Cabdulla Biroole guul baan leenahay Goobeyn insha allah arrintana way sii soconaysaa aad bay u wanaagsaneyd qaabkay u ciyaarayaan walow ay u baahan yihiin waxaa joogay khubaro ka socota isboortiga oo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ka tirsan waxay u guur galayeen xidigaha ama ciyaartooda ka ciyaaraya garoonka waxaan ognahay in xulka kubadda cagta ee Jubaland hadda uu noo xireysan yahay isla xaadirkana hadda selectionka ama xulistaanka ragga ka qayb geli lahaa ayaa la wadaa marka fursad bay noo tahay waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inaan ka xulano laakiin ciyaartu haddaan guud ahaan dadka ciyaar aad u degan bay ahayd jawi wanaagsan dhalinyaradana aad bay maaragtay guradiga ay u ciyaarayeen waxaan ka soo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan halkan waxaa ka dhalan kartaa isboortiga inuu yahay waxyaalaha keliya nabadda lagu raadin karo. Ugu dambeyntii kooxdii matalaysay magaalada Kismaayo ayaa hanatay koobka iyadoo la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii matalayay Kismaayo bilado iyo abaalmarinno kala duwan.